iyadoo xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag ay marayso halkii ugu darnayd abid isla markaasina dadka inta baabuurta heli kareysa nafta kula yeeranayaan oo guurayaan goobaha magaalooyinka ee biyo iyo cunno ay isleeyihiin waad ka helaysan ayaa waxa isa soo taraya baaqyada ka soo yeeraya mas'uuliyiinta degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag kuwaas oo Star TV u sheegay in xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ay halis weyn ku hayaan dadka reer guuraaga ee ku nool goobaha miyiga Cabdi Axmed Langare maayirka degmada Fiqifuliye waxa uu Star TV u sheegay in xaaladda degmadiisu ay marayso halkii ugu xumayd abid dadkuna ay u baahan yihiin gurmad lagu taakulaynayo oo lagaga samato bixinayo xaaladda abaareed ee ku habsatay waxaan xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga u baaqaynaa war dadka abaartu hayso biyaanta iyo raashinka iyo xoolo ka dhamaadeen war si degdeg ah xal loo soo gaaro gobolka oo dhan waa ka siman yahay anigu oran maayo degmadayda kaliye meel walbana saasaa lagu soo qaxay guddida abaar wax allaale waxay soo gaarsiisaa ma jirto degmada Fiqifuliye waxay soo gaarsiisaa deebaxay saddex booyadood iyo afar booyadood wax raashin ma soo gaarsiiyaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay'adaha caalamiga war guddida abaareed ma jiree dadka iyagu ha gaarsiiyeen ha noo yimaadeen xukuumadda iyo wasiirada qaranka cid walba ha soo eegan goob walba dadka tabaalaysa ay joogaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loogu soo taakulayo dadka abaartu hayso dhanka kalena waxaysa soo taraya qoysaska nafta kula yeeranaya gudaha magaalada Ceyrigaabo kuwaasi oo markii xooluhu ka dhamaadeen door biday inay magaalada soo galaan si ay u helaan biyo iyo cunno ay quutaan waxayna qoysaskaasi oo qaarkood deegaan ka dhigteen dhismayaasha dumay ee jaamacadda Sanaag ku hareeraysan deeq raashin ah oo kooban gaarsiiyey koox dhalinyaro ah oo ka shaqaysa taakulaynta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee gobolka Sanaag ana ku hadlaya afka gudoomiyaha ururka UMTAS oo loo soo gaabiyey ururka mutatawacinta taakulaynta abaaraha Sanaag waxaanu maanta mar labaad gudoonsiinna toddoba qoys oo soo degay xaaji aadan kuwaas oo aan haysan hu iyo waxay cunaan iyo waxay dhaxanta ka galaan iyo bustayaa iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaanba taas aan ka soo ururinay malcaamado kukushinina laana sidoo kale bareefado sidoo kale ganacsato kooban intaas aan anagu isku dul isku xil qaadnay maanta ayaan waxa soo gaarsiinay saddex shub caw bustayaal timir caano dhar saliid iyo caleenba waxa iyo weelba wax allaale waxay u baahan yihiin intaa kaga harimeeno waan sii wadanaa dhalinyarada markaasi la noocaana waxaan leeyahay sida ay isu xilqaameen inamadaas iyo hadlaha dhalinyarada ahi ee ururkaasi leedahay UMTAS ee gartay markaasi dadkooda tabaalaysan inay taakulayaan idinkuna ku dayda idinkan waxaan leeyahay dhalinyaradiina waa mahadsantihiin waana idin ducaynaynaa waana idinla shaqaynaynaa waa idin taageeraynaa wixii awoodayada ah aad iyo aad baan markaasi idinka mahadcelinay arrintaa cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceyrigaabo